assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba daawadayaal ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno qaybaha bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafadana islii iyo dabcan sida looga cibaadaysto masaajidyada waaweyn ee ku yaalla xaafadda islii iyo sida wax looga gato suuqyada waaweyn ee ku yaalla xaafadda islii يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون بشا بركيسان اي رمضان و بشي رحمدا و بشي دنبدافك و بشي أدومها إلهي لغا حرين يي نارتا هدبا بشا بركيسان اي رمضان مركا اي بلاتو وحا آد لوغا دريما xaafadda islii ee degmada kamakushi oo ka tirsan caasimadda nairobi ee wadanka kenya iyadoona ay tahay meel dadka islaamka ee ku dhaqan ay aad u badan yihiin weliba kuwa soomaalida ah haddaba sannad kasta marka la gaadho bisha barakaysan ee rabadaan xaafadda islii waxaa laga arkaa isbedello badan oo dhinacyada ganacsiga bulshada iyo cibaadada ah waxaa aad u camirma masaajidyada xaafadda islii isla markaasna waxaa laga bilaabaa tacliin qaar ka mid ah masaajidyadaasi si loogu baraarushiyo dadka sooman waxaa looga baahan yahay qofka saaimka ah way jiraan arrimo looga baahan yahay qofka bisha ramadaanka si gooni inuu u ilaaliyo maxaa yeelay nabigeena sallallahu calayhi wasallam wuxuu noo sheegayaa soonka inuusan ahayn kaliya in laga sooma cabitaanka iyo cunitaanka iyo qofka oo xaaskiisii maarkaysa ay ka fogaado bal ay tahay intaa wax ka dheer oo laga doonayo qofka inuu jawaarixdiisii dhammaan uu ka soomo oo ay ka mid tahay indhihii xaaraanta uu ka laabo dhagihii uu maarkaysa ay ka ilaaliyo waxyaalaha aan sharci ilaahi uusan ogolayn iyo jirkiisa dhammaan marka ayaa la dhihi karaa marka soonkiisii waa soon la aqbalay oo ajir iyo thawaab uu ka helayo isla markaa waxaa la doonayaa qofka inuu ka fogaado beenta inuu qofkii ka fogaado xanta dadka la xanto nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay man lam yadaca qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilaahi xaajatu min an yadaca acaamahu washaraaba ninkii aanan ka tegin beenta iyo ma arkaysaa waxyaalaha markhaatida beenta oo la galaayo ilaahay subxaanahu watacaala wax dan uu ka leeyay ma laha oonkiisa iyo gaajadiisa marka arrimahaasoo dhan marka waxay keenayaan qofka inuu ku dadaalo waxyaalaha soonkiisa ajirkiisa kordhinayo kana fogaado waxyaalaha soonkiisa ajirkiisa dhaawacayo oo ilaahay subxaanahu watacaalana uu ka xaaram yeelay maxaa yeelay soonka wuxuu bilowdaa waqtiga saxuurta oo 11 saac iyo bar ayaa waqtiyadaada la saxuurtaa ilaa waqtiga la afuraayo oo 12:40 nairobi waqtiga xilliga laga afuro intaa dhammaan inuu qofkii muslimka ahaa ilaaliyo soonkiisii ayaa loo baahan yahay intaa waxaa sii dheer bisha ramadaanka gooni ahaan waxaa nabiga sallallahu calayhi wasallam uu noo sheegay qofka inay akhlaaqdiisa in badan ay ka qayb qaadanayso taa oo macnaheeda uu yahay nabiga wuxuu yidhi haddii qofkii soomanaa la caayo haddii qofkii soomanaa lala dagaalamo waa inuu yidhaahdaa aniga waan soomanahay oo uusan qofkii la dagaalamin maxaa yeelay dagaalkaas iyo waxyaalaha waxay keenayaan soonkiisii inuu bur maadaama dadka ku nool xaafaddan islii ay yihiin dad islaam ah haddana ku dhex nool beeyad inta badan aan islaam ahayn door intee leeg ayay culimmadu ka ciyaartaa wacyigelinta bulshada maadaama muslimiinta ku nool waddanka kenya ay yihiin dad laga tiro badan yahay doorka culimmada ay ka qaadan karaan inay wacyigeliyaan waa dowr muhiima wacyigelintaas gaar ahaan culimmada looga doonayo bisha ramadaanka inay dadka ay u sheegaan waxyaalaha loogu baahan yahay waxaa ka mid ah inay ka fogaadaan waxyaalaha soonkooda ajirkiisa yaraynayo oo ay ka mid tahay inay indhahooda ilaaliyaan waxyaalaha xaaraamta ay ka ilaaliyaan maadaama ay mujtamac intiisa badan aanan muslim ahayn ay ku dhex nool yihiin idaacadaha la fiirsanayo iyo ma arkaysaa filimaanta laga soo daynayo inay ma arkaysaa dadka ay ka wacyigeliyaan culimmada oo ina u sheegaan inay ajirka qofka nusqaamayneyso thawaab fara badan uu heli lahaana uu halkaa ku waynayo marka culimmada dowrkooda mar walba waa dowr libaax bay ka qaataan loona baahan yahay inay ma arkaysaa mujtamaca u sheegaan in ay ka fogaadaan waxyaalaha fursadda qaaliga ee ramadaanka oo bishii yacni sanadkiiba hal mar soo marayso
inay ka dhigaan bil ka duwan bilaha kale maxay leeyahay waa 30 bari markay bilaawato dhamaan bilaawayso bilaawanayso markay dhamaanaysana aad iyo aad bay markaysaa u kooban tahay culimada marka waxa laga doonaa waxay tahay waqtiyada ramadaanka hadii ay noqoto taraawixiga waqtiga ay tukanayaan hadii ay noqoto waqtiyada jumcada la tukanayo asbuuci hadii ay noqoto duruusta ay markaysaa bixinayaan waqtiyada ee masaajida joogan inay dadka ku baraarujiyaan in mujtamaaca ay la nool yihiin intiisa badan ay gaalay yihiin waxyaalaha soonkooda dhaawacayna ay ka markaysaa ka fiirsadaan dhinaca kale bisha barakeysan ee Ramadaan waxay saameyn ku yeelataa ganacsiga gowtum daruuriga ah ee xaafadda Islii sida qudaarta iyo raashinka la cuno bismillaah magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Saal ayaa la idhaahaa waxaan ka shaqeeyaa dukaankan Bahati Mini Market bisha Ramadaan waa bil barakeysan oo aad iyo aad Ilaahay yacni bilaha ugu biradiisa uu birta uga qeyr badan waaye ganacsigu aad iyo aad buu u fiican yahay bilaha Ramadaanna waxaan iibinaa waxyaalo anaga aan soo saarno oo dibadda aan ka keenno ma garatay sida bariis oo kale tomatooyinka waxyaalo fara badan oo anaga aan yacni company ahaan yacni aan keenno ayaan gannaa bisha Ramadaan ganacsiguna boqolkiiba boqol aad ayuu u fiican yahay bariyo dhacdaas amniga Xumaalax hadda waa amniguna waa iska okay bismillaahi raxmaani raxiim magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Axmed Yuusuf ganacsiga bisha Ramadaan فلله الحمد هذا يوفي عني هاي أديق بلشدو سيدي يو أديق نيسو يو وحيالا أي قادة نيسو سيدا راشين كان عانها عبتان ندا آد ما شاء الله آد أوفي عني هاي بيش رمضان وحن دريمي إنا قناعسي وإنو كروك عي مركا يبيشو بلاتو رمان دادكو وحل دريمي أنا غاق قناعسي حقا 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 دد dadweynaha islaamka saa ogsoontahay waxay dad islaam boqolkiiba boqol ah ayaa ku nool wadanka dhammaan dadka xaafadda islii ku nool waxay ka tukaameystaan tukaamooyinka oo dhinacan fooga holseelkas khaasatan dukaanka bahati holseelas anigu waa magacaygu ah cabdulaahi macalin axmed kana mid ah dukaankan weyn aad arkaysid ee beder holseel ganacsiga anagu bishaan ramadaan aad buu wanaagsan yahay bisha Ramadaan businesskeedu aad u fiican yahay qasatan maalmaha hore tobanka hore aad buu businesskeedu u fiican yahay tobanka dambe tobanka dambe waxa loo wareegaa dharka tobanka hore baan anagu shaqaysanaa timirtan gadnaa caanahan gadnaa bariiskan gadnaa kila ku tuu socdaa waxa shira cuntooyin si aad ah loo gato marka la soo gudagalo bisha barakeysan ee Ramadaan cunooyinkaas hadaba maxaa ka mid ah sida gaarka waxaan looga iibsadaa bariisyada oo aan yacni aan keenno anaga waxaa ka mid ah bariiskan la yiraahdo Samira bariis la yiraahdo Shifa ayaan keenaa baastooyinka la dhaho baastada Basler sida Suntan Family-ga waxyaalaha badan qotul dururiga sida cabitaanka taamugo kaleeto waxyaalaha laga marmaanka in ka gato kuwaas ayaa ugu waaweyn bisha Ramadaanka sida ogtahay waa bil aad iyo aad u barakeysan inta badan dadka shacabka ay u soo tukaama doontaan suuqyada waxyaalaha ugu badan ay iibsadaan waxa ka mid ah raashinka qotul daruuriga oo ah burka timirta caanaha cabitaanada intaaba way iibsadaan ganacsiga waxaad moodaa dadka muslimiinta inay aad u adeeganayaan kuwii kristaanka sidoodii u adeegtaan kororna ma leh hoos u dhacna ma leh laakiin waxaad moodaa inuu kordhay ganacsigii dadka muslimiinta ay iibsanayeen sida awal hore marka aysan ramadaanka ahayn waxay aad uma iibsan jirin timirtoo kale iyo waxyaalaha ramadaanka afurka loo cuno laakiin waxaad moodaa ayagoo sidii qotol daruurigii hore sidii u qaata ayay haddana waxay qaataan raashinkii afurka ay ugu tala galeen muslimiintu بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Cabdi Xafiid waxaan gadnaa Ramadaanka timirta waan gadnaa si fiican baan u gadnaa caana nooraha si fiican baan u gadnaa bariiska Omar si fiican baan u gadnaa bariiska Amran asagana waan gadnaa waxaan kaloo gadnaa saliidda waan gadnaa sonkorta waan gadnaa caanaha dukaanka saaran dhan iyo alaabta saaran way noqon badaxsada way noo gadantaa Ramadaanka magacayga Qamar Cali waxaan gadanaa baalkii burka iyo sonkorta iyo timirta
xiyaalaha kale caanaha kaleeto juuska kaleeto xiyaalaha soonku badanay timirta u badan baa inta la isticmaalo xaggan waa qayb ka mid ah xaafada Islii ee suuqa ganacsiga ugu weyn ee ku yaalla magaalada Nairobi taasoo ay gadaan waxyaabo kala duwan dadka Soomaaliyeedna ay uga faa'iideystaan bisha Ramadaan waxaana ka mid ah waxyaabaha gadaan timirta oo ah qotal daruuriga ay isticmaalaan marka ay furayaan inta badan dadku xilli hore ayay adeegtaan marka maalinta maalinta ka dambeysa waxaad moodaa inuu soo yaraanayo iibsigu maadaama xilliga hore oo bisu ay kooda tahay iyo ay dadku ay adeegtaan inta badan dadka madawga wax saasoo daa u badan ma iibsadaan laakiin dadka muslimiinta ah ayaad moodaa inay oo kuwaasoo hadba xilliga ay helaan biilka marka deerada saara isay u soo iibsadaan maartay cuntada ay ku afuri lahaayeen iyo waxna caas inta badan marmar way ka go'daa ileen waa waxa la galaa hore dhan way ka badan yihiin say wax u iibsadaan marka kastamaduna inta badan way soo bataan marka sidaas ayay maarta saameyn ayay noogu yeelanaysaa waxaa laga yimaadaa degmooyin fogfog laga yimaadaa dadku inta badan jimlo far badan bay qaataan oo si ay meeshooda ugu iibiyaan kuwa kalena sidoo kale cuntada cunto ka badan ayay qaataan iyaguna dadka kristaanka waxaa laga yaabaa inay ka iibsadaan bariis iyo cabitaan la cabo iyo biyo iyo waxaas inay ka iibsadaan laga yaabaa laakiin dadka muslimiinta ah waxyaalaha aad u iibsadaan bisha Ramadaan oo kale waxaa ka mid ah timirta waxyaalaha luxuriga la isku xarfiyo maadaama ay masaajid aadayaan waxyaalaha cabitaanada maadaama ay cabitaan u baahan yihiin markay afuraan aad ayay u iibsadaan marka la is barbar dhigo kristaanka iyo muslimiinta bisha Ramadaan waxaa badan muslimiintu inta iibsanayaan qiyaas la sameeyey xaafada Islii dadka ku nool boqolkiiba lixdan waa dhalinyaro siyaabo kala duwan ugu nool xaafada Islii haddaba saameyn intee le'eg ayay ku yeelataa marka la gudagalo bisha barakeysan ee Ramadaan magacaygu ugu horreyntii waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool all of the world iyo muslimiinta oo dhan magacayga oo ah Cabdulcaziis waxaan su'aashaas aan ka leeyahay run ahaantii haddii aynu nahay dhalinyarta ku nool magaalada Islii bisha Ramadaan waxaynu u aragnaa farxad saameyn dhugumaya saameynteedana waa saameyn aad u wanaagsan dhanka ganacsiga dhanka yacni internetyada ganacsiga oo lagu kala socdaa aad u weyn waana lagu faraxsan yahay maasha Allah cibaadadeedana maasha Allah waa cibaado aad u wanaagsan waana gudanaa runaantii saameyntii noloshii aan ku noolaan jiray ayaan ku noolahay markii aan u baahdo wax iga maqan ma lahan maasha Allah saameyn farxad iyo saameyn iguma yeelanin isbedelna iguma uusan sameynin soonka bisha Ramadaan horta qofba si bay ku yeelatay saameyn qiimo leh saameyntaas oo kamid ah dadka dhalinyarada dad waa qaar wax haysan qaar waa xasliyaal qaar ba si waayay laakiin kuwa xasliyaalka iska deynaya kuwan kale ka hadlaya marka xasliyaasha qaar maqaayad bay fuuleen qaar ba si bay aadeen qaar reer kale koreen laakiin anagu sida hore nolosha u maareen jirnay baa markasta u maareynaa sababtoo dad dhalinyaro waxaan wadankan wax badan Afrika joogay wax badan soo jiray marka dad badan qofba si uu arkaa sida aad arkaysaan qaybtanuna waa qayb kale oo ka mid ah qaybta khudaarta lagu gado ee xaafada Islii taasoo dadweyne Soomaaliyeed iyo haween fara badan ay si joogto ah uga ganacsadaan ama ay uga iibsadaan khudaarta ay u baahan yihiin waxaanay ku mashquulsan yihiin sida aad indhihiina ku arkaysaan ba saxmada intaa leeg ay u taagan yihiin sida ay u gadan lahaayeen khudaarta magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan waxaana ku magac dheeraa Kooxle Kooxle bal waxaad nooga warbixisaa bisha Ramadaan saameynta ku yeelatay iyo waxyaabaha aad gadataan ama aad iibsataan wallaahi mararka qaarkood sababtoo ah qiimaha yacni cuntada badana aan gadano oo suuqa hadda waa dhex taaganahay suuqa kana dhex taagan daawa marka muhiimadda waxa waa qof walba si uu adeegtaa qofaa taga suuq weyn qofaa suuqan ka adeegto marka annaga suuqan ku qanacsanahay sababtoo ah suuqan waxaa la yiraahdaa James Street khudaarta aan gatay babaay ayaa ka mid ah babaay ayaa ka mid ah liima ayaa ka mid ah basbaas ayaa ka mid ah basal ayaa taalo wax walba meesha way yaalin
dadama waxay ka mid tahay ganacsatada xaafadda Islii taasoo ay ka ganacsadaan dharka dumarka. Bal Faadumo waxay nooga warbixinaysaa sida ganacsigeeda saameynta ku timid bisha Ramadaan. Bismillaahi raxmaani, magacay waa Faadumo, waxaan ka shaqeeyaa xaafadda Islii Al Mubarak Building. Bisha Ramadaan maasha allah waa shaqaysaa alxamdulilah. Dhar waxaan turki waxaase ka keenaa wax walba. Okay, waa maasha allah madow, dharka kulli waa madow. Madow waa u keenaa Soomaali ma ahan, kulli waa madow. Dadka kaleeta Soomaaliya gadaan anaga madow, dharka madow una gadnaa. Inta lagu guda shiro bishan cibaadada ah ee ugu fadliga badan bilaha Alle, suuqyada sida aadka looga dareemayo raxmadda bishan ee ay xambaarsan tahay waxaa ka mid ah suuqa xalwada iyo timirta ee xaafadda Islii. Wallaahi bisha Ramadaan waa isku ogtahay Ramadaan dadku waa Soomaaliyeen, saaid badan ku Soomaan yihiin. Saameyn xoo saameyn baan nagu yeeshay waayo hor waxaan gadi jirnay baaf xaluu badan baan iman jirtay oo aan iman jirnay ilaa dhowr toban baaf. Marka Ramadaanka markii la garo way isdhintay xaluudu xoogaa way isiir dhintay ma garatay. Marka haddaan aad waxaan iibinaa maalinta Ramadaan oo kale toban baaf, afar baaf ilaa saddex baaf. Ramadaanka intaan la gaarin iyo Ramadaan imsi jir waxaan iman jirnay dhowr toban baaf, toddoba baaf ilaa iyo toban baaf aan iman jirnay. Hadda marka soonka hore hadda sidii nalagu qaadan jiray hadda nalagama qaato because maadaama ay maaragtay dadka ee Soomaali u noqdeen. Marka hadda waxa waa maaragtay hadda timirta hadda qasaarada nagu maayso laakiin soo aan iibso. Jambo jambo bwana, habari gani? Nzuri sana wageni, mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Bil kasta oo Ramadaan markii ay bilato, dhalinyarada isboortiga xaafadda Islii waxay qabanqaabiyaan koob loogu magacdaray koobka Ramadaanta, iyadoona koobkaas ay ka qayb galaan kooxo badan, waxaana u soo daawasho taga dad aad u tiro badan oo ku nool xaafadda Islii. Cabaas Xuseen wuxuu ka mid yahay dhalinyarta inta badan soo qabanqaabisa koobabka laga qabto garoonnada xaafadda Islii. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, magacayga waxaa la Cabaas Xuseen, Cabaas Timirjale. Waxaan ka mid ahay guddiga qabanqaabada in kaabka Ramadaanta la qabto. Kaabkan sidaa ogtihiin baa bil kasta oo Ramadaan waa la qabtaa. Waxaa lagu qabtaa waxaa isku yimaada 20 kooxood oo ka kala yimaada xaafadda Islii. Koobkan horta markii hore soo la qabtay maahan, sanadihii u dambeysay dhan waa la qabanayay. Marka waxaan u aragnaa kuul usoo heetay dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaa yeelay sanadkan sanadihii kale uu ka qiimo badan yahay. Garoonka waa in loo seed ama kale undisho qofas uu yaqaano waa 12 kiibe. Marka bisha Ramadaanna dadku waxaan filaynaa markay kasoo xaroodaan suuqyada, iskuulada ka yimaadaan dhalinyarada, qaarkood xaafadaha kasoo baxaan, inay tahay meel dhalinyarada isku arkaan. Maxaa yeelay maalma bilaha kale waxaa laga yaabaa in oo waxbarasho ama shaqo lagu kala mashquulsan yahay, laakiin bishan qof kasoo talentiisu soo bandhigayaa. Waxaa laga yaabaa ciyaartoy badan inay soo baxaan, kuwo cusub xaafadda ay isbaraan, kuwo oo ka fadhiistaan. Marka waxaan filaynaa in jaanis u tahay dhalinyarada, qaarna kusoo baxaan, qaarna. Marka anaga waxaa nasiib u yeelanay dhalinyarada soo baxayso iyo kuwa ku cusub koroomada inaan intaba la socono saan u aragno. Abuna matata.
هدبه عباس حسين ايان ويديني بل سيدا ايوه عياران دليرتا سومالي دا اه اما اسلام كاه اي سومان يوكو اان اسلام كاه اينا ايان سومانين واجرتا ان هولس بدان اجيرو يشرعي بدان او سيدا لسكوه كيانو مدو واجرا وحا عياري مدو ومسلمين waxa ku jira laba nin iyo saddex nin oo naadi walba ku jirta oo isku keenay oo golahayaha iyo kuwaas kale iyadoo lagu gudashiray bisha barakeysan ee Ramadaan in dhalinyaradu ay kubad ciyaarto ama turub ama dugnad maxay diinta Islaamku ka qabta waa fursad qaali ah in badan waxaad arkaysaa dhalinyarada waqtiyadan joogto in maalintii Ramadaankii ay u qaybiyaan laba qayb qayb ay hurdaayaan inta badan maalintii iya qayb waxyaala sharciga islaamka uu san ogaleen ay waqtigooda ku mooda daaliyaan ay kamid tahay banooniga inay ciyaaraan ama ay daawadaan ay kamid tahay turubka inay ciyaaraan ay kamid tahay meelaha ma arkaysay ee waxyaalaha lagu daawado inay tagaan ta marka waxa loo baahan yahay dhalinyarada muslimiinta bisha ramadaanka waa bil sanadkii hal mar soo maraysa waa fursad qaali ah fursada qaaliga marka inuu qofkii ka faa'iideysto وحيالها شرع الإسلام كأو فرايا بشا إن لا سمينا وقف السمايو كم يتهاي قرآن كأو آدل أخري محيال بشا وبش جده القرآن كلا سود جي شرع الإسلام كان أقول أنا أمري قرآن كأخرين تيس إنام بدينه دت كسلف كها أيو نراك سنة أنا يرضي مركا دب أقول نقطة تاريخ الإسلام ك وحال الشيء إسكده بشا رمضان ك بشا شعبان كمرك اللي جارو إن دت كحتى مهرضه هذا إيه دكامه هذا إيه حري جرين أيو أديار جروه بشا رمضان ك مركا بشا رمضان ك اللي جارنا in badan waxa laga soo wariyaa in asbuuciga quraanka ay mar dhameen jireen in markaysa ay salaadaha jamaacada ay ku dadaal jireen inay markaysa ku tukadaan masajidka inay sunanka ku dari jireen oo laga yaabo ramadaanka intuu san soo gaarin ka hor aysan ku dadaal jireen ayadoo marka ay badan yihiin oo jiraan dhalinyaro badan oo markaysa dadaalaysa oo wanaag iyo khayr badan sameeyayso isla markaa waxa jira dhalinyaro badan oo soonkoodi markaysa maalintii waxyaalo badan oo dhaawacaya sameeynaayo in badan isli ayaamaha waxa ku badan inay dhalinyarada isugu tagaan banaanada meelaha lagu ciyaaro banooniga oo waqtiga laga bilaabo 9ka saac ilaa iyo waqtiga magribkii xataa laga yaabo mararka qaar inay ka dib maraan waqtiyadii 4kii ayagoo garoonkii jooga wali ciyaartii daawanaya ama ciyaaraya salaadii la aadamo marka taana waa nasiib darro runtii muslimiintana waxa la doonayaa maadaama aan ku dhaxnoon lahayn mujtamaac aan muslim ahayn bisha ramadaanka in nagala arko akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oo la arko dadkii muslimiinta ahaa oo ma arkaysaaye isbeddel badan uu ka muuqdo si marka dadkii tusaale fiican aan ugu noqono diinta islaamkana ay u jeclaadaan dhanka kalena dhalinyaradu maxay ka aaminsan yihiin in la ciyaaro kubad bisha barakeysan ee Ramadaan qofka dublad ama turb leeyahay horta waa jooskiisa taas waxaan maleynayaa qasaarna uu ogyahay faa'iidadiisana uu ogyahay laakiin isboortiga saa ogsoonahay dhalinyaro badan ayaa koroonkan ka baxday oo hadda wadamada Yurub qaar tagay tiimka u dambi hadduu baxaya oo talyaani u socdaa marka waxaan filayaa faa'iidada cidkiisa og marka dhalinyarada kulli intii chance u heshana faa'iidisi way ogtahay oo hadda aalmiti wax kasta way ku qaadanayaan cidiga dhaaftana de saaxiibadoodi iyo waxaas ay wax ku siinayaan support ama taageero ku siinayaan si ay ayagana uga mid noqdaan ciyaartooda sportigana wuxuu la diraa daroogada wuxuu la diraa muqaddaraadka wuxuu la diraa kankiisternimada wuxuu la diraa ciyaar suuqnimada wuxuu isku xiraa dhalinyarada qaybaha kala duwan sida aan wada ognahay sportiga waxa ka dhasha isku dhacyo dhinaca taageerayaasha ah hadda isku dhacyadaas oo kale ma ka dhashaan koobkan Ramadaanta maya hadda ma jirto dadku waa Soomaaliyeen waa bil Ramadaan marka dhib badanna kama yimaado koobkan waxa loo qabtaa ummada muslimiinta si badan isku yimaadaan ma kaarin heerka taageerayaasha isdilayeen way jirta taageerayaal isdilay sida hadda Masar horyaalkeeda ka dhacday laakiin anagu maan kaarin in taageerayaal isdilaan waxaa isla leeyahay wiili walaal isla soo horjeeda hadda labada koox oo dheelaysa in studio Balmaas koox mataleysa iyo koox shishin tiriga socota waxaan filayaa in laba qof oo walaal ah ay labada koox kula jiraan marka dadku waxay badanaa u yimaadaan kooxda ciyaar wanaagsanna sacab ay heshaa waxay heshaa taageerada kooniya kooxdii maasha Allah iman waxwana waxaan u maleynayaa inay ayadu isku filan tahay hadii sacab weysi sanadka dambe soo dhisi doonto ayaan filayaa maxaa la gudbin qofka islaamka ah ee ka shaqeeya ama ku dhexno meel dad islaamihi aysan ka dhaweyn isla markaasna aan maqlin wax aadin ah oo uu ku afuro ama uu ku suxurto waana kan mar kale sheekh shukri oo arrintaasi ka hadlaya wayna dhici kartaa maxay muslimiinta waddanka kenya meelo badan bay ka degan yihiin waa laga yaabaa qofka inuu ku nool yahay meel uusan masaajid ka dhaweyn aadaan uusan ka maqleynin xilliga suxuurtana
وسن جرنينين قف كاسق وحاله بهاي هاي إنه دتك علماء ذا لحريره مقالوا إنك أوجدوا وقت يد أي أفران إنه أوجادوا سو مركز حلق إلى أفراي وأفره حلق الصحور تن هو أوجادوا مركا وقت يد إن بدن ويس بدلان دقيقة ذها وحاله يا باين أفرتن يشان مال لقى أفره مالها كليتنا أفرتن لقى أفره مركا مقالوا أوجدوا دتك مسلمين تيجوان علماء ذا أي ماذا يجوان إنه قف كاسق على حريره سحورتنا أيضا نسيدها سلم يدولا صعده أنت وحاسي لي رقفك عبادة جوني بالغربة بشر رمضانك هاي بشر رمضانك وابل خاصة ومالنتين اللي دونها إن عبادة بدن لسمايو هبين كينا تراوحي يوم عركسة تهجد لوصوك على دونها قفك أسيقا هدي قرانك أوي قانو ما داما تراوحي أوي هاي السنو وحالو باهنيا إنو قرقيسي كنتو كدو هدي دا المسلمين وماش أيضا كاك لو إجران حبا يرادينيه إني بالسكوت ديان إني مال سوقي مادان وقف القرآن كويه قان وتجيو أي سي أي مركز عبادة أي قيام بشهر رمضان كأوفى ديستان محايل النبي صلى الله عليه وسلم حوليه من قام رمضان إيمانا واحتسابا وغفر له ما تقدم من ذنبه بشهر رمضان كنك استاجو وعبادة مركز ساي واستاجو إلهي سبحانه وتعالى ذنب جيسو دافيا مركز قف كدتك مسلمين تأملها ففوجو وحلوق بهن يا إني ددال إرادة السميان سي اي اوغلق قيب قاتان درين كغونيده اي بيشا ليدahay dadka muslimiinta ee wadanka Kenya kula nool iyo caalamka guud ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil sadaqada iyo wax bixinta si aad ah loo amaanay qofka qof muslim ah afuriya wuxuu helayaa khayr lamid ah khayrkii uu heli lahaa qofka Soomaali hadaba xaafada Islii waxa ka jira meelo badan oo lagu afuriyo dad dan yar ah oo Soomaan waana wadin waxay ku afuri lahaayeen inay gataan bisha Ramadaanka sida aad garanaysaan waa bil sadaqada iyo markaysay wax bixinta aad loo amaanay nabigana sallallahu alayhi wasallam muslimiinta u faray inuu maarkaysay qof walba muslim oo dadka afuriyo ta ayadoo maarkaysay laga la joodo nabiga sallallahu alayhi wasallam hadiiskiis uu ku sheegay ninki qof muslim afuriyo ajirkiisa ajir lamid buulayay asagoo ajirkiisa aan laga nusqaamineen sa daradeed waxa jira dad muslimiin oo badan ama gurigooda ha ku afuriyeeno ama maarkaysay meelaha dugsiyada quraanka oo lagu baro ilmaha maalinta quraanka lagu baro ha isugu keenina gaar ahaan ushirika shirkada gagaabka hadda aan joogno masajidka ku yaala Masjidul Khulafa ar-Rashidin oo aniga aan imaamka ka ahay waxa ku yaala madrasatul imaam ash-Shafi'i oo in ka badan 10 sano la soo dhaafay lagu afurinay ragga dhalinyarada oo markaysay ku nool qurbaha oo aanan la joogin reerkoodi iyo ehelkoodi aanan heli karin meel ay ka afuraan lacag ay markaysay maqaayad oo ka afuraan aanan heli karin ama meel ay ka saxuurtaan marka muslimiinta oo shirka joogto iyo muslimiinta markaysay guud ee Islii joogto way ka qayb qaataan mashruucaas si lacag ahaan bay uga qayb qaataan waxay uga qayb qaataan si raashin bay uga qayb qaataan dadka walaalahoodna ma arkaysay si wanaagsan bay u afuriyaan xarunta imaam shafi'i ee xaafada ushrika waxay ka mid tahay goobaha dadka Soomaal lagu afuriyo waxaana u soo afur doonta maalin kasta ku dhawaad 200 oo dhalinyaro ah waxa isku hawlay hawshan afurinta ururka dhalinyarada UKASO ururkan oo muddo 14 sano ah waday hawshan afurinta waana kan gudoomiyaha ururka UKASO Cabdiweli Maxamed Cabdulle oo ka warbixinaya sida hawshan u wadaan waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed waan ognahay mujtamaacyada Soomaaliyeed burburka ku dhacay iyo dawladaanta iyo qaxootiga mujtamaaca Soomaaliga meel kasta uu joogo ku sugan yahay een hadii ay isxilqaameen walaalihii joogay Islii gaar ahaan markas Imaam Shafi'i iyo jabcadii UKASO
waxaan ku codsanaynaa ganacsatada iyo dadka ilaahay wax siiyay bishani waa bishii khayrka waa bishii nabiga layiri calayhi salaatu wasalaam wuu uga dhaqso badnaa dabaysha yacni sadaqada bixinteeda marka inay ka faa'iidaystaan bisha hadda waaba gabagabo wax yar baa ka dhiman in waqtigaa yara dhiman qof walba waa way furan tahay wuu imaan karaa imaam shaafici yukaasana waa la yaqaanaa waa jimciid ka qayb qaadata towciyada iyo wacyigelinta bulshada marka waxaan ka codsanaynaa ganacsatada intay ka qayb qaadateen waxaan leenaa jazaakumillahu khayran inta aan ka qayb qaadanina laga yaabo inayna ka warqabina maanta ha ka arkaan homecable tv inay jiro markas imaam shaafici oo afurinaya ugu yaraan 200 iyo wax la jira oo dhallinyaro soomaaliyeeda oo aan haysanin meel ay ka afuraan waxaa loo sameeyaa dhallinyarada afur iyo suxuur iyo casho intaba meesha ayaa lagu sameeyaa marka waxaan leenaa dadka raba inay sadaqa la baxaan waa meesha ugu habboonayd oo lagula bixi lahaa waxoodana ay ka arki karaan na imaan karaan soo boqon karaan dadkii oo afuraya dadkii oo cashadoodii qaadanaya ay arkaa imaan karaan waa maalmaha ka dhiman marka dadka dibadaha joogana way kolay way maqlayaan waxaan leenahay mujtamaceennii meel kastuu ku dayacan yahay qof walbana xilbaa ka saaran inuu qaybtiisa ka qaato marka mar labaad waxaan u mahadnaqayaa homecable tv dadaalka ay sameynayaan iyo wacyigelinta bulshada ummadda soomaaliyeed bismillaahi waxaa nagu kalifay daruufo badan dadka soomaaliyeed aad ogtahay halkan qaxooti ku ah in badan oo yacni dhallinyarada iskaga rafaasan waddooyinka waxba aan haysanin in badan daruuftooda aan u saamixi karin inay maanta dhan soomanaadaan haddana caawa ay ka helaan ifdaarkooda meel ay ku afuraan marka danta keenta waxaa waaye daruufta haysato shacabka soomaaliyeed ee halkan qaxooti ku ah dhinaca kale waxaa jira haween isku hawla inay si mutadawacnimo ah xooggooda iyo maalkooda ugu sadaqaystaan dadka danyarta ah si ay ugu kariyaan afuur iyo suxuur walaalahooda soomaaliyeed waa natan ceenab oo ka mid ah haweenkaas waxaan dhihi karaa aas-aaska ama bilowga horta way 14 jirsatay meeshan maanta inshaalle maaha 14 sane maraysaa laga yaabay awalkii hore iyo fikradda inuu rag lahaa laakiin markaad ogtahay markii halaanbee la qaada ama wax la arurinaya raggii iyo dumarka qofku fara dhuudhuuban waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood tii aan waxeli karin xitaa inay siliskeeda u iibiso idhahdo bisha ramadaan ilaahay dartii u bixi xoolahaaga halagaa keeno tii kalena biilkeeda intay soo kala qoondayso ayada eesa kusoo kala dabirto marka kaalin weyn bay ka qaataan maxaa yeele xitaa waraaqe inta qaataan dadka u geeyaan dadka qaar waxaa inay ku dhahaan allah sahla xoo miyeysti you know adi ma rabtid waxaan laakiin qof walaalaa u raadinaysaa qofkana u tegaysa ma dareema inaad isrubto umaleena anaga inta hoosha ka qabanaa wallahi weliga koob biyaa kama cabin markaan hoosha qabto aan ka tagaa guriga afur waraadsadaa qof markaa u tagto dhahdo qofaa la afurinaa walaala intaas keen wax ma haystay allaha sahla amberi isoo noqo ku dhi kaanama ina adi aa rabtid laakiin adiga waxaad danta u socoto waa taqaanaa waxaa aleen waa taqaanaa marka waxaan leehay gabdhaha kaaleed ay ka geystaan tan ragga inay ka sarreysa ma ogiya kama gudan ugu dambeyntii ururka yukaso wuxuu baaq u diray dadka soomaaliyeed ee wax haysta inay ka qayb qaataan afurinta dadka walaalahooda ah ee aan awoodin dee qof walbeet uu dareemi karaa duruuf dadka muslimiinta haysato especial soomaali dadka haysato dhallinyaradii aan waxba haysanin marka markuu helo hadda fiir dadaa jiraa 14 sano ilaan barnaamij socda wax yar maaha wuu ku weydiinaya muddo markay ka dhiman tahay soo ma jira arrin barnaamijkii ifdaarka dad badanaa yaqaana oo wax ku soo darsado oo yacni shaksiyaad ah laakiin hay'adaad iyo waxyaabo kale oo shaqo kule oo ka geysta malaha marka qof walba oo soomaali ah oo muslim ah oo qeyr jecel jecel walaalihiis inuu wax taro dabcan ciwaanka waa la yaqaanaa dadka lagala soo xireen uu yaqaanaa waxay u noqon doontaa kulley sadaqa tijaariya yaamal qiyaama uu ku baxsado qofkii qof muslim ah oo sooman afuriyo intuu ajir uu leeyahay maan walba laga sheegaa idaacadaha madaarista masaajidda waa laga sheegaa way yaqaanaan marka ruuxii wax ku darsanaya ee tabarucaya ama jimciyad ha ahaado ama shaqsi keligiis ha ahaado ama ganacsad ha ahaado albaabku u furan yahay waanana farax gelinayaa sida walaalihiisa baahan u farax gelinayaa
بسم الله الرحمن الرحيم ماشان خرج كفوبها تنتي وخرج أرض بدن جزاهم الله خيرا ولا لها صومالي يا كتب قاتا مركي لقى ريا برهاشين كلا كرينا يو وكفوان بر يبريس يباستو يسليد يسونكوري مركي لقى ريا بو يلوحشي لعاكت إسباسة ليلي سوق للا آدو وأغيران بقول يكونتون دولار جوكتا وصدو كابري لربو إنا بتغنسا أسعوتو مركي والقياسي كرتان dad igiraan ugu yaraan 200 oo qof ayaa ku afra meesha oo dhalinyara oo ku suxurta waxa marka baxayna waad qeyn kartaa $100 oo joogta marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu soo biiriyo qof walba oo ku soo darsado sadaqadiisa intaasina waxaan ku soo afmeereynaa barnaamijkeena aynu ku eegaynaa bisha Ramadaan siyaabaha looga soomay xaafadani Islii iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhagan xaafada Islii wa aniga Ahmed Cabdiraxmaan Heyba dhanka kamaradda Cabdi Casiis waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.